كلا إردوغا إيا دلدلا عساحي بدي لباكن سقالي يطبان إيجو بلان تلابقاتك كسماية حسانتك حيوبين مثل دهفورك الدقال توسا تضباد يكور وحا انتبيني إنساحي بدي جبلان إيه ود أبابلي دور شدي صدحي كان آن متكلب بحي إيه مدحوين نمدا أقويسي أحمد محمد إسلام أغوستو لباكن سقال إيا طبان كي أيهين دقال لما ياشا ماان تسيدة بان اسكو دليا أيهو آن وحبا اسكو هنباين كسماية أيا مركلة ده قادة وجي قلبات إيه لولان كلبات دينا مدحوين أحمد مدوبي أو مال مكهر صو مغدا إساقو حران توتها ملتري سلميدا جون لباكن سقال إيا طبان كي أي أسئلة حلقة أسقاط أي طلاب الله حررت إن برلمان كيس فولية الربيتان كمدح تويد اللوغد بيو إن الشاعيان إني حسانة دي سنة ترنما كلا اللابتين اللابا كاميدا صاحبة دي شلي إيه جوبالان أما اللابا حمنوط أو كتشن حزبقة يو بي دي إيه مدحويني حسن شيخ كسوكو إن لغو إيه دي فرتاق يباستو إن فلال أمني دار رؤية خلقل قلين جوبالان سماين أيان كواسو الله ميدا كوي أي هوري إغو إيه دي دولة دا فدرال كان لابا كون سقالي يطمان كي لفتر كودا haddana marxaladda isbeddelaya ee siyaasadda Soomaalida ayaa muujiyay heerkulka ishaysigan cusub labada senator waxay hadda jiclaan lahaayeen inay si wanaagsan u farsameeyaan dhanka miraha ka soo baxaya kaamka baar dheere ee gado oo ay mar u arkayeen goob ay tahay in loo dhiibo Axmed Madobe balse hadda uu muujisay soo dhaweyn wanaagsan ay kuna baxsadeen yoolkoodu waa inay qayb ka noqdaan howlgallada ciidan ee ku wajahan xoreynta Buule si halkaas uga helaan danahooda siyaasadeed ee ay kula dagaalamayaan saaxiibkoodi shalo taas oo ay u tageen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi Ethiopia iyo Kenya laakiin Axmed Madobe ayaa xoog saaray in ka hor hawlgal ciidan oo lagu qaado Buule uu isagu bilaabo dharqaaqa wax u muuqdo la dagaalanka kooxaha xaq jirka kaasoo bilowgiisa hadda laga diyaarinayo deegaanada Jubada hoose waxaasa la aqooni waxa uu kaga duwanaan doono kuwii hore dadka sida dhow ula socda siyaasadda Jubaland iyo sahaynta saaxiibadii shalay ayaa sheegay in Axmed Madobe xataa shar siyaasadeed hadda uu arko Saciidani Xasan Sheekh iyo Xamse Caar oo iyagu shiraaka la ahaa waxaanu aaminsan yahay inay wada dhakrayaan oo ay tahay inuu la dagaalamo laakiin hannaanka dhammaan dhinacyada loolanka ula gelayo waa mid u baahanaysa dagaal aan kala sooc lahayn ayay qabaan isla kooxahani madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madobe inkastoo ay weli isku muujin dagaal toos ah haddana safarka Kismaayo ee Xasan Sheekh Jubaland kama helin wixii ay ka sugeysay dhinaca fiila Soomaaliya oo ahaa abaal celin in gobolka gado la cadeeyo in lagu soo ceshay gacanta Kismaayo taas oo ay fiiladu ka warwareegtay bilowgii sanadkan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranka AUPD ayaa u arkay Axmed Madobe inay tahay in lagu wareejiyo gado si qodobkaas meel mar looga dhigana kulan saddex geesooda oo dhexmaray siyaasiyiinta xilalka labada gole ka haya ee ka soo jeeda gado Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh ayaa ka dhacay fiila Soomaaliya ma uusan helin soo dhaweyn wanaagsan shirkaas kadabgalyaasha qaarkood ayaa aaminsanaa isdhexgal siyaasadeed ay ku jirtay isku imaatinka oo uusan Xasan doonayn inuu gado wareejiyo laakiin afka uu ka sheegay hadalkaas waa faahfaahin buuxda wadanin 2019kii haddii xulafada fiila Soomaaliya iyo Axmed Madobe ay isku hayeen gado mar kale saaxiibadii xilligaas mideysnaa waxay isku hayaan isla arrinta gado iyo duulaanka xoreynta Buule waa Kismaayo oo aragta harin halis weyn ku noqonaysa dhankeeda taasoo muujisay in siyaasadda Kismaayo aysan taaxibtinimo buuxda lahayn balse ay tahay midba mar meel taagan isku dega madaxweyne Xasan Sheekh ee Sufriida Garbaharri oo qorshaysan ayaa dhamac siyaasadeed oo kale ku noqonaya hardanka labada dhinac iyadoo Axmed Madobe sheedda ka eegaya safarkaas haddana talaabada uu qorshaysan dhanka Kismaayo ayaa mid ay ku qaadacaysa dhammaan safarkaas oo ay u aragta halisteeda siyaasadeed loolan kale oo furan waa in Axmed Madobe xoogga saaro in lagu qanciyo dowladda Imaaraadka ee bari taageeraysa howlgalka Buule in la joojiyo dhaqaalaha ay bixinayso saan xaliifkeeda Dubai ee Soomaaliya ugu daacsan aan meesha looga saarin Jubaland si ay taas mar meel uga dhigto madaxweynaheeda ayaa garaacay albaabka Abiy Axmed ka Ethiopia inkastoo uusan welin la aqbal buuxa haddana rajada ay qabta Kismaayo ayaa mid ka sareysa marka loo eego halkii ay dhinacyadu kala gaareen Agoosto 2019kii labada dhinac ee Jubaland ku loolamaya ciddatooda ay noqon doonto lama saadaalin karo waxaase shaki lahayn in Kismaayo ay marka ugu dambeysa haysato awood ballaaran oo ah inay diido ka qaybgalka kulamada madasha wada tashi gaar ahaan kulanka nagu soo wajahan ee bisha May taasoo dhabarjab weyn ku noqon karta kooxda madaxweyne Xasan Sheekh haddii Axmed qaato go'aankan fiila Soomaaliya ku khasbanaan doonta dabac siyaasadeed maadaama dan iyo Axmed Madobe oo maqan aysan waxba ka hirgelin qodobada madasha ay ku go'aamiyaan dhinacyadan ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda muusanaya dhadhanka ka dhashay mirihii uu beeray 2019 labadiisii saaxiib ee xilligaas siyaasadda ay ku ahaayeen shuraakada dhow ee Jubal iyo Puntland
ayaa maanta cid ugu adag ee ay dagaalamayaan garow dhamaan xirirada waa ay jirtay halka kismaayeen hadda dhabaha si xoog leh ugu soo dhacday bilaha nagu soo wajahana la eegayo talaabo qaadkeedu nooc uu noqon doono moogtahay maanta ba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika BC waxa uu ka haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store ka iyo Play Store ka